الو هاكتور وحبو ايغا قوائز دفت ايغان احل من اذا حد لا نوحا شاكتا ان استيت كان دولان لوي هاي شاكة دان ووين هرتوا عدا ما وي walaasha iyada ah markaysay qadka ayaa ka xun waa ka xunahay halkaas aan kaga gudbi doonaa qadkeedu markay hagaag waa arki doonaa hadaba madaxdi hore ee dalka markaysay siyaasiinta dad markaysay mucaarada balse laakiin aamusan aan hadli karin dhamaan markaysay lafta gareen bay la hadlayaan waxay ugu hambalyeynayaan guusha uu ka gaaray qolyahan daljir iyo damul jadiid damacooda guracan waxayna ku booriyeen in markaysay macnay meel uu iska saaro kuna adkaysto go'aankiisi dhagartoodana aad macno uga taxdiro daaro dir iyo dan wadaag baa ugu weyn qabiilaadkaasi madaxdooda iyo shacabkooda siyaasiyiintooda soo dhowo walaashay halo halo sorry war afrika iska joognaa qadka waa naga xun yahay waa idinka raali gelinaa ay hadal sheeg dad ugu weyn horta waxay tahay oo aan bartay in istiidkan duulaan lagu yahay oo maxaa la dhahaa weerar lagu yahay ween soo baxday in duulaan lagu yahay ujeedkoodana uu cad yahay laakiin waxaa nasiib darro ah in qaniinyahooda banaanka inta soo dhiganin si toos ah duulaankoodu cadaysanin ayaa nasiib darro ah IQ gooduna inuu hoos u hooseeyo ummad noocaan oo kalena ay hoggaankan u haysan waa wax aad iyo aad looga xumaado maxaa yeelay haddii xataa garan waayeen in haddii aad rabto in meel aad qabsatid waa inaad integration sameysid oo aad dhex gashid bulshada oo aad baratid soo maaha hal qof oo dadkii banaanka imaaday oo state-kan u doodayay oo luuqadda maayga ku hadlaya xataa ma jirin ayagoo maxaagooda banaanka la taagan ay leeyihiin meeshaanaa rabnaa mase waa degannahay marka horta maxaa la dhahaa sheegateeda ugu weyn waxaa waayey in ay ku yihiin duulaan meel ay xataa hal qof oo lahjadii meesha looga hadlaayay xataa aysan haysanin taasaa nasiib darada ugu weyn ah laakiin way ceeboobeen xaniinyahoodana banaanka ma soo dhiganin si logic ahna meeshii inay ku qabsadaan xataa way keeni waayeen waana mahadsan tahay siday ummadda soomaaliyeed aa ugu cadoonsay annagoo dhan aa noo bartay waala waa kaaga mahadcelinayna aad iyo aad bay u mahadsantahay walaasha iyada ah markayse macnihi wayna naga raali garaysay markayse macnihi tiknolojiyada cilada ka haysatay sida ay sheegtay walaashaasi qiimaha iyo qaaya leh haddaba markayse macnihi qodobka ah daarood iyo dir iyo danwadaag lafta gareen mas-uul iyo majaba telefoon bay u direen waxayna uga digeen khatarta daljir iyo damuljadiid markayse ay la damacsan yihiin isaga iyo dadka reer mailand ergeyga gaarka ah ee qaramada midoobay u qaabilsan soomaaliya isagana wuxuu ka degay puntland maantay meeshaasi waxa uu la kulmayaa madaxda puntland siciid cabdulaahi deni madaxweynahaasi ugu horeeyo waxaana maarkaysa macnihi uu khudbad ka horjeedin doonaa golaha ammaanka ee loo dhan yahay golaha ammaanka ee qaramada midoobay si gaarana wuxuu warbixin si hoose u siin doonaa xaaladda faraha kasii baxaysa soomaaliya meesha ay marayso iyo xasan sheekh maxamuud iyo dowladdiisii meesha ay dhigeen shacabka soomaaliyeed si hoose ugu sheegi doonaa khudbadda labay u qaybsan tahay ergeyga gaarka ee qaramada midoobay wakiilka xogayaha guud u qaabilsa soomaaliya warbixinna mid hoose u dhiibi midna waxa weeye waa mid official oo golaha uu ka jeedin doono haddaba deni waxa uu usoo sheegi doonaa waan iska qiyaasi karnaa waana ogaan karnaa sida aan qiyaasayo si kastoo ahaataba markayse macnihi xasan sheekh maxamuud cadaadiska ayuu kusii laba jabaarayaa ninka la leeyahay sheekh aadan maxamed nuur sheekh aadan madoobe sheekh aadan madoobe lama aamini karo marka runta iyo xaqiiqda aan u hadalno munaafiqayn aan ka imaano iyo qabyaalad liidato oo quran ah wixii nebiga ka taga uu yidhi aadan madoobe waa khaa'in aadan madoobe uma naxaayo weel digil iyo mirifle ah dhasha digil iyo mirifle inta la degan uma naxaayo waraabi hooyadii xunay mahabartii u abaaliyaya 15 sano ayay bakool go-doonsan tahay hal maalin isagoo xataa macnihi bakool dhibkaasa haysta raashiin bakool buu kasoo jeedaa ma jiro marka sidaasi awgeed ninkii tuun iyo toroboro rra ninkii reebay waay kala gaabiyey ninkaasi isaga ah macnihii cimrina waa uu joogaa digil aw miriflow ka fuqa aadan madoobe khatar buu idinku yahay halow salaamullaahi calaykum ilkay cashar waa la cadeeya soo dhowow maxaa ku dari lahayd waa ku salaamaya saaxiigow dadkii hadlayeen waa maadsan yihiin oo idaacadda ku xirnaa idaacaddu wadde run bay ka hadlaysaa been kuma hadlayso wixi runtaana ilaah baa jecel soo maha aad iyo aad ku soco
isdabadhigo okay waxaan ka hadlayaa niyo amarka meesha yaala wuxuu yahay Soomaali way fara badan tahay waxay degan tahay 18 gobol ilaa iyo 90 dhur degmo waxa koonfur galbeed ka soo uray oo umada kale aan ka soo urin waa la yaabay koow ninka meesha fadhiyo calaash hanta la shaqaa madow ah maxaa markii la ii diray koonfur galbeed afarta barjo Kismaayo wataa Galmudug wataa Isaaq wakaa Butula wataa maxaa ariga hirsabeel wataa maxaa ariga lagu diray meeshan gurigan ku dhashay xaqiiqad ku aragtay in gurigi soo gubli leeyahay oo yeelayo oo culimaa lacag ku qaadanayo malac buway war hata korba xilwaanadiina ya isbaare loo dhigto wakiilaha Cabdicasiis 20 sano loo jiray isbaare diiday konta jir wallahi ma yeelahay haddana marka la yeelay waan bay qajeer war waxa in ku gaarka maxay yihiin wariyaha ilaahay qaanu muslim mid kale markii Soomaaliya kale la kala ceyriyay oo mar cilaa soo istaagay Xasan Soomoobid ina beesha caalamka ay tiri haduu lafta gaara ma way oo Saciid tagay oo Butula ay tagtay oo Axmed Madobe uu kansar ku qaba meel fog maxamuud Siyaadana uu sirma tiri karin waxaa la socotaa maca salaama tahay waa fashilanta ku dhahayna ma isaga tag waayahay haduu koonfur galbeed uu Xasan uu cancaana u hayo oo wax u galahayo si toos ah uu aqbay wuxuu rabaa inuu qadka ka saaro ama ninka uu dilo ama meesha uu ka saaro war ninka ku yeerahayo ma aha nin raba inuu kula tashado oo ku yiraahdo dadka kale ugu kala tagay aan wax islahaysana ma aha waa nin raba inuu kulumiyo war aniga aad ii yeerti tiray igama nasabsarid igama dalweynid igama geesiyoonid igama qoriyo badrid haddii wuxuu rabaa kursiga inuu lacag ku qaato adiga bahadilkaada lacag ku qaadan rabaa lacagtu magacaada ku helay koonfur galbeed maanta haddii imaan weydo waxaa labaarada maanta meesha ka degahayo waa saaxiibyaasha ay yiraahdaan meeshaas meel lagu noqdo balahan tobay jeer baa nagula soo duulay annagana nin naga xoog badanna ma laha nin gumaysan karana ma lahan ninka aduu wixii sii diido waxaad ku daayay okay ninka raba inuu adiga uu dhulka kula galo oo dhulka dalkaas raba inuu lacag ku qaato beesha caalamka lacagta laga xirayaa Xasan waa lugay ku tagnayd baa kala burburay hal lugaa soo hartay waa Mailand Mailand tii waxaa rabaa in la lumiyo markii meel loo maray la way fiiri ilaahay kugu dhaarsii fiiri sambroos loo diray kasbayo ee soo loo dirmaa shaqaamada loo dirmaa war ninka odayga waayeelka baraaqo siyaasadeed qaliin jiray iska qabta ma aha ninkan dalada ma aha reer Mailand odagaan 90 jirka oo yaxaaska iska qabta sababtoo ah tahay moodho war dadkii soo dadkii wadashiga qaranka maamulada soo weeyay shan tahay baadeero haddeen imaanin maxaa meesha ka soo jiray koonfur galbeed war ninka diyaaradda ka soo fuulay Nairobi ku tagay Baydhabo wuxuu oga caray jiray Muqdisho muxuu ku soo halagay waraa maxaa ka soo jiray xamar ma baaladii uu ka sagtay loo keenaya ma Cabdicasiis lafta galeen iyo waxaan ka wadaa TikTok iyo Maxamed ninka xunka roob la ahaa deenahay Cabdicasiis waxa ma taqaanaa loogu yeeray roob loogu yeeray waa hadda korna waa ninka isbaarada u dhigtay koonfur galbeed suu meesha uga saari lahaa oo la diri lahaa loo keenaa baalka fuqad uu banu yuudka waxaan ka rabaa ma taqaanaa magaciisa magacayga codkiisa Balgaarsiye hadduu Cabdicasiis imaado meesha la yiraahdo xamar xamar maxaa yaal war cid kasta xamar way ka tagtay shaqaabadoobe xasan waxaa la leeyahay lacagtaad culayso waan kaa jaraynaa haddii koonfur galbeed aada lumineen war koonfur galbeed oo 6 milyan qof ah 6 gobolna leh waay shaqaabadoobe xun waayo loo ku faa'iido 90 jir oo la fiis culay inuu ceebeeyo ama shaf dhulka in kugu dhufto oo cadawgan biraha wato idin jabiyo masar wato meedkii la sawiray yarow adiyad ku soo lagu maqlayaa waxaan ku sheegayaa warkayga balka aha gaaro ilaahay baan kugu dhaarsay waraa fiiri waxaa lagu yiri balday meeqa Xasan meeqa ergo magacaabo wuxuu magacaabay ninka yiraahdo waare Cabdicaab Shakur Cabdicaab meeqaanin oo ergo samaysta maxaa dilay xilka laga qaada maxaa shan laba tagaa loo daatay loo yiri maxaa lagu buuqay ninka xilka laga qaada maanta wuxuu jiraa meesha la yiraahdo Baydhabo ciil bulcar meesha ku ciil bixiraa way gurigiisa weeyey gurigiisa yaan laga daba tagin madaxweyne ma jiro Soomaali ma jirtay ninkan waa ninkii yiri beesha anaga iskale odowaayo soo baxa farxaan soo baxa ninka ku yiraahdo wariyaha ninka ciidamadiisa soo martay ciidamadiisa la laayay waxaad u ag fadhidaan oo la daxaysaan wallahi bilahan cabdan ku dhacaysaa waxaad wax lagu qoraa hadaan su'aal ku weydiiyo ninka xildhibaano la isku darsaday oo state matalaya damcay inuu xisaanad ka qaado qabiilkiisii isaguba banaanka soo istaageen Soomaali marqaati ka tahay caradiisi qirsan waayay oo ergeyga nafaqada jagada uu ka qaaday macne ninkaasi macaanu u shubayaa reer Mailand ee lafta gareen aan ku weydiiyey saa ugu haya maarta wariyaha ninka xaq jirka fiiri ninka kuugu daran koonfur galbeed oo laga soo xiray ninkii Masuur Robo yaa soo fasaxo xil loo siiyay abal maris waxaa la kala ninkii suubarka aadan madow hadduu ka naxayo dadkan July markii jagada laga qaaday muxuu uga hadli waayay
ادم بيت مركي اللي قال مخو قال لي كما هادلاي وريان مركي امين جوس او ورا عبد العزيز لفتا غير لو دوله كفر غبا ان قبسن وكاي مخو هاد لواي الى بان كو دارسي ورا اودغان او لدرين نو نيلسا سالي سومريا نيك لين سومريا واسغا عبد العزيز هادو ماشي سي ما قور خربا الله كقادو شبنا كلي شبنا وي حنيسي بي تو كلو نوقدو way markay si hadii dawlad goboleedyada aan joogin lafta gareen in intaas oo erga loo diro adiga imow la dhaho maxay ka dhigan tahay fiiri waxa kale maya horta rag way saxaybsada aad saxaysoo tidi maxaad xilbanaad ugu duulisa maxaad fiiri Ethiopia aad u adkeentay oo dalka aad keentay aad ii taagantay maxaa waxa jooga Burundi waxa jooga Uganda waxa jooga Djibouti waxa jooga Kenya maxaa ariga ku ila jooga ku doonay ku kala ma taabanaysid warri ka fiiri inta gudu ka soo galay markuu ku yeerahayo waa nin inuu yahay saaxiib kula nin adiga lugaha ku jarayo hadan rabo inuu kursiga kugu haysto aad mar aad ku dilo warri ka hore galbuu ka goynaya adigu ma ilaah laadin war aqaliga xasan war meeshan ku fudu baa meesha diinta quraanka ilaah laga soo gaaray wey busto u furow diinsoor bay dabo maxaa ninka jahil ka fudu calka aqaligina inta gudirayaa oo xasan iyo aadmadaba laba waayay sagaash jiray rabay inay aqar in diran war labadaba isbarok kulu sala saaro yaan loor qaadin adiyad ee maxaa kula talinaysa lafta gareen waxaan kula talinahay ko ilaahay waxaan ka bari hadduu imaada abdullahi lafta gareen inuu saduuda ma usmi ku noolaanin warkana uu jibinaya oo sababta qalbigeeda jibinaya ariga hadda koofur gabad kama soo joodo laakiin lixas goolba wax ka degana lixas goolba waxay ku taagan yiin lugaha xamada wuxuu noqdo tuug hadana waa sakarad lugaha abdullahi bay ku taagan yiin maanta waxa koofur gabad loo arki laayay ilaahay baan kugu dhaarsay fiiri wara wuxuu dhisay wuxuu ka waxay qoori laayeen fiiri wara qofki wax sameeyo waa loo baad celiya maxtuuyada arti joogan isbartimada aragtay balaabiyada aragtay bangi waa lacagta laga soo baxaya adduunka dhanba ku soo degay war meeshaas ninka ku qoor la oo rabo inuu ka dhigo jowharka baabuurta restoratora lagu dhaxmaro fiiri loog inaad geliso jowhar magaalada madaxda aad gal fiiri waa inaad baabuurka loo geliso ama restoratora aad ku marto magaalada magaalada madaxda magaaladan waa magaalada Yurub oo kala ninka waxaa sameeyay dad ciishan weydaan ilaa barki gabadhii wiliya soo noqdeen waa salaamaya way su'aal aan ku weydiiyo marka yaani dadkan nolosha ayaa loo diiday Soomaan dhulka wabiyada degan nolol oo dhan baa loo diiday inay xasilaan inteerada Cabdiciis uu joogay yaa dadkiina inta la soo barakaciyo lacagta lagu qaadan jiray la waaso moogid waayo waxaad arkaysaa Cabdiciis asagoo guriya ay nimanka ay u dhiseen cadaanka oo u dhisa uu yiri oo asagoo farta ka saaray fuluud soo Soomaarkeen naam xamar baa intee ka rabay lacag ku qaadan jiray soo moogid oo u dhigay waa dad baraka ah wayna ku caan jireen hadana lacagtana way ka rabaa markaa fiiri in lagu yiraahdo eelay tuugsan jirtay lagu yiraahdo maanta la lagu yiraahdo cagaan ku taagan waa adinka war cagaan ku taagan hadaa taas aas cagaysan maxaa xilabanayda ugu daad maxaa dadka aad u leedahay waa cunsuriin maxaa ninka xilka uga qaada waa su'aal kana dad ku weydiyo muhiimada gaarka ah wafdi intaas la eeg raisul wasaaraha dalka taliyihii sirdoonka bay dhaba in loo diro ma wanaag baa loogu tagay oo loo wadaa oo ilaahay haddana macnihi aadan madooba xataa maanta la rabay bay dhaba in loo diro safarkiisi macnihi looga baajiyo South Africa intaas oo culays ah dibka haysta muxuu yahay dadkan wanaag maaha adiga fiiri war xasan odayaasha horta xasan nin maaha dowlad u shaqeeyo xasan wuxuu shaqeeyaa odayaasha bunka dubto oo marra kitaabada dadka ku soo xiro marra kitaabada tuulo yiraahdo koonfur gabeen hal soo qabto waa qaani warri kala koonfur gabeen hal soo qabto waa qaani warri nin reer Mailand oo bajaajilid u weynaa oo waxa arkay bastarad madaxa rabay looga jabiyo war ninka ku taageeraya madaxa iyo lacaysanaya aadan biid baa lagu diray meesha agtaad ee waxaad xasan ka soo weyso warri wuxuu ninku magac carurtu ka hadlaya war ninka nimanka cadu kugu soo daayay oo xilsiyay nimanka kula dirina dilay ku kool dhashay xilka ka qaaday oo meel ku mar aqoon la inaad adiga mariha u furato ma doqon baa tahay miyaad sixiran tahay war ninka diidisanaanteeda adna tiis sareeti sidiid laba noona waxaa tii waraa waxaa tii laba noona nasraatiin oo dalka u dhalatay waxa maanta lagu dhaaran karo Soomaali baar waa adinkii haddii xasan war ka yeeshaan waraa caalamka dhan ba ka cararay abgaal ba ka ooyso hargiir ba ka tagtay waa arta qorqor ma saciid buu aaday ahmedoob intuu meel qabta qof waayb wuxuu qaraab buu leeyahay meel imaaraadka hindiyo qolo maanta joogta xamar male waxa la inkuu yaray waxa weeye in laba rabaa inaan lacag la insiiyo laba rabaa inaan Soomaali aad istaan waxa la rabaa in inta adiga lagu hadlo inkuu istaago Cabdiciis la dilo Sharif Sakin iyo la geeyo TikTok oo tuuga oo la rabaa in xildhibaan ay soo bixiyo adinka ma hayn ka tagnaado barawana la qabsado maxsabana la haatan waxa isugu xirantiin maanta adiga hadda Cabdiciis lafta gareen Saciid uu kaani wuxuu uga fiican yahay xildhibaan wuxuu haystaa asaga hoostagay laakiin Saciid uu ka baaba
حلبان وصوص هاري بكو قاعد صير وكي قال كعك لها خال قال حلبان وبا صوص هاري واحد مرك ما أنت السعيد يا عبد العزيز وهاللي جعلي أي عبد العزيز بهاللي جعلي ويا عبد العزيز دولتي بقول كبو تضبط المقاعد كويا هدي وحلباني سأي حسن لجر الهين ما أنت كوارتي المال هذين أغلى هاشا قويو وحلو يري أنك وحال أركي حلبان صغير كبيرة كيس إنه وطال أركي مركي اللي قاعدين نك عنا دكيس الغير ريب كرين أسعار اللي جوري الجيو وحال لس عطاها كله نمان الصنعة أو كدر كيوم كأجسبة حش هم شق محمود ها أو أجسبة وها يجري أو معجزة أو حسن أوفر يجريها أو لوها كحرام بجو وش سلف سكين كل يجري فرجته أو لو تكاد قاعد ربع مر إلى عبد عيسى اللقام يا جو حمر كل ربع إنك عن تلوس يجريه كواس لو حرمان أي أي دليان إسك إلى اللي يتوجدن إسبه ساتي ما أنت بل بتاعين ترى حلالة وراو هذا استعيدا وهذا ستهو وهكل جو إثيوبيا أصلا بس بوتها مصر هلا صار كينيا هبحرو برودي هبحرو إثيوبيا هبحرو لكن أنت هل أسكر وأمسون وجو ما بحيان وايو ما حبحي وأسقال أدي أبو مسيا ولكن ماركيس سيد في عن ماركيس فكرة دي سماشان وجد بيجي ونصور دوينينا بنتلاند حالد دوي عكران تاي ديارد لو يقانو دالو oo ka shaqeysa Soomaaliya gobolada iyo diyaarad loo yaqaan Ethiopian Air oo ku wajahnaa magaalada Boosaaso ayaa waxaa la soo hadlay baa la yiri wasaaradda dowlista iyo hawada federaalka Soomaaliyeed oo dumul jadiid iyo daljir gacanta ay ku hayaan waxay ku wargeliyeen diyaaradahaasi inaanay ka degi karin magaalada Boosaaso oo ciidamada BB macnaheedu BMF ta oo Puntland يسعيد عبد الله الدني أيها ساعدا صو صعدا حبط إسكو شو بدونا أيها الله شجعي بعير ديار داس وكذا قال لهم يدونا بوساسو وركاسي هذا أنا وقت الحاضر كان وابن ديار ده دم الجديد وحي وشجعن بين تاس سداسي أوجد ديار ذي وين بقصدين ماركيس وحين الضم عن إنه يجرو وكسود دجان لكن بنتلان ويديدي وحي تري كمسود دج كدان Puntland haddaydan ka soo degin Boosaaso Boosaaso waa inaa ka degtaan warkaasna waa been markayse damul jadiida meeshan kama taliso sidaasi ayaa kala gaadhay qoliyaha loo yaqaan markayse diyaaradii daalo Ethiopian Air Puntland iyo markayse macnahi magaalada Muqdisho Villa Wardigley maamulka ka taliya ee uu hoggaaminayo ama garwadeenka uu ka yahay madaxweyne Hassan Sheikh Mahmud oo u dhardhigtay dagaal qabiilaysan baaba iyo hoog markaysa in umada Soomaaliyeed majaaca iyo gaajo uu u dilo isla markaasna waxba aanay ka reebin uusan ka reebin Soomaaliya wadaadadii Soomaaliyeed ee markaysa ugu akhlaaqda wanaagsanaa ugu degana ayaa maanta waxay isku garaacayaan lidka dayuuradaha sidaad ogtihiin beesha Sheeqaal iyo beesha Surre Direed oo iyagu markaysa gobolada dhexe isku baabiinaya tarab tarab meedadka mar walba ay gacanta isu qaadaan konton dhe 70 dhe 40 dhe 30 dhe runtii wax lagu farxam maahan sidaasna waxa ka dambeeyay madaxweynaha Soomaaliya iyo kooxda daljir oo ma arkayse dalkan meeshaasi gaadhsiisay